عبدالرحمن waxa ay nooga warantaa wiilkii masar tagay wiil ba wuxuu tagay masar hey Egypt hey marka markuu kasoo laabtay ya xalli Muuse Egypt ka war hey markaasii Egypt waxaan kasoo arkay xiyaare cajiib ah hey iga fajciyay de hey ana aragde hey markaas waxa hay kasoo imika adoo Djibouti dhex jooga nin ya habibi ma kor hay wariya sayi ka sayi maya si ti wariya ka waran karis hay ti haga ninki baa laga waranay ya habibi hay marka mid yar qalo wuxuu rabaa Soomaali wiil Soomaali haga wax barasho u tagay yuu rabaa inuu ka sheekey ku yaro de halka u tagay tacliin umbuu mid carabi wuxuu ka yiri ya habibi hay kiira korum buu eega un fajac waxa ay ka qabta manaag baana haye walaa ugu celiyade haye ya habibi ma la yiri haye kiira wuxuu ugu jawaabay magaran haye ya hayatun bukayri de kiira bashin balagasi haye show ya hayati mhm noloshaydiyo way moqt ha ninki wala ka dhigay fair meel u dhimiyeen de ninki moqt haye marka xali okay maxaa kale to moqt wuxuu yiri meesha lama ba quraacda bade haye fi quraacay taqadu kubh haye waa un la qadeeyaa qadada waxa la qadeeyaa shanta ama lixda galabnimo oo dadku maxay cunaan marka inta koreysa waa la hurdaa haye ash waa la iska cashayn cashada 11 ka bini ma la iska cashayn lama ba quraacda haye nkhoya waxaan aragnay ma ha ee dhalinyaro ana saaxibna yey azunti waxay igay raahdeen muuse qadan ku sameeynaa ayaa la igay raaniga haa deemik Djibouti adii qadan lagu sameeynaa waxa lagu casuumayaa in yaq ama deezad haa taanu waqti caadi ah deezad baa soo diyaari haa dhalinti ma sugeya haa innate ma garan waqti aan qadan ma garanaysa waa shanti galamnimo ya hadra af Soomaali ma waxa qala ha anqoyab ayadi quraanka kariimka wajacalna layla libasa wajacalna nahara maasha kuma ba dhaqmaan ba ha yaa hakee yaa wiirke habeen kiima magaaladu u shidan tahay ba la soo baxaya dharaarti waa la hurda meeshi ga yabsi anqoyab ee luqadi arabi riyaa garay ee balili haa yaa ee ma hadal ma wadigan maxay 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 ee bal isbiday arabi gan yaanu ma ba qalba Cabdiraxmaan barnaamijku waxaanu wixii gabadhi Djibouti wiil koray konfurka ee shukaansade shukaansade ha wiil baa wuxuu ka tagay konfureeda yaa wuxuu tagay Djibouti haa marka gabar ay isbartaan haa bas gabadhu marka Djibouti waa ka taqaana dhaqanka way yar kala duwan yahay gabadhu marka wiilka gacanta qabsan ta gacanta qabsato ee ku xarroon magaalada la maraysa moqti hadda meelaha Soomaaliyeed kale lagu ma yaqaan moqti marka sagayo yaaban bu marka qof wuxuu dhig heblo inu ku wacyo haa marka si xad dhaaf waa sheekhaygi waa sheekhaygi adoo wax yar kadib haddana maalin kale waa sheekhaygi un bay dhuhun adoo dhowr mar markii ay ku tiri waa sheekhaygi uu xanaaq markii uu ka carooday gabadhii haa tigid bu goosta wuxuu iska tagay Soomaali ku noqdo haa gabadhii way yaabtay markii inkiiba markaa way wacday war hedhe war maxaa dhacay waa sidee markaas uu yiri anaga tag buu yiri maxay marrabeena kula hadlay war maxaa dhacay kulaha sheekhay uu madnuu hesaab yiri maano walba anuu gurban ka arna goorma sheekh naga dimi anuu sheekhaagaana show sheekhi weelada moqt wa sheekhi yeyge ha sheekhina af Francis wa jacaylkaygi sweetheart oo kale way moqt marka sheekhi yeyge markay leedahay yuhu leey sheekhay kulaadaa maay
ninka wuxuu moodayeen qofka ugu waa sheekhaygi maana marka uusi reacto waxa ku wada taaba sheekh ahaan muu sheekh aan ku wada taaba ah hawlihii kale iyo guurkii wixii uu ka dhacay bade marka halka waxa ka dhacday waxayna wixii ta qodobka ninka reemiga ahaa ee wiilash ku boqday magaalada Djibouti nin reemiga Djiboutiana ya shoo wuxuu degan wuxuu ka yimid baadiyaha Cali Samix uu ka yimid marka wiilashiisi oo jooga Djibouti magaalada Djibouti haa ee waa caasimadda uu tagay marka wuxuu arkay kuwiyo malay ama kaloon wata haa markaas uu waligiina muuna arkay malay moqt haa markaas uu yiri war waa maay waxan markaas dheen dewa kaloon haa kaloon umiyeen qalin سيرا ما هو قلي هاي شو يا قلي سيدنا النبي يا حلالي هاي النبي يا حلالي وسكا مسمر هاي كيو يا بن ولي دي موقته وحس موقته بس با اسكيني وحي با اسكيني وها ها وسكا مسمر مالك دم مركه مخايب اسوغه هور فديه با مركه لبانينو كلا حقا كفديه ويل kaloon wada weyn ya ka soo horbaxay moqt marka ku yak fadhiyo ku yiri hay war kaloon iga gata kaloon moqt hay midkii ku xeyay marka xiyo uf uf war naga duu waxa urkiisa orna la dhaaf kaloon lahaanina hay odayga baa intu maqal oday baa maqla marka moqt warina ka kaybs wuxuu nabi qalay wa kara jire haa yaa waxaanu qaday ka fajir tagay uu nabii qaraaga kana la hayaa bii la xoolaha kala dhawaal qashaa buqta tii uu la waqta wakiil bii nabii xalaalaymo aha ibraahim ci qodobka inuu dambay wuxuu yahay nimanka Djiboutiyanka siyaasad ka sheekaysanay ha siyaas horta Djibouti siyaasada laga ma sheekaysto een dadka siyaasada kama hadlaan haa marka laba nin oo saaxiiba ba mid kale u yimid haa si wari ahmed war ma ta politik baan waxa politik haa kashi politika arana mari wali sorra marka ki marka kala gurigiisu wii waqti haa kaas isla intisku hadiyoy tihi ma ta politik baan leena politik haa xirda qad mudde haa saati ot politika war ma iska deesan waxa yaa leedo ku xira waa la isku xiraaye haa ciyaama ma xir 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 hay daqad diba ku fulu taa qor moqti si wariyay war ma xajid si wariyay wariyade orkiin umar geela tawood inta heliiri si muudid war ma hubta si warudid warad inta biyoos xadiyay fur daqad politiku u dhamaaday politiku dhamaan taas waa politiku dhamaan sekeyo la illa 30 second furbu ye fur wadna misane marka dadka Djiboutiyanka waxa weeyaan marka aad fiiriso siyaasada ee Soomaalida dhan ma saas ku fiicnaan lahayd baan sidii sababtoo ah Soomaalida kala politik siyaasada aad u dishi ninka halkaas kaga soo hareen sakanyo ku soo gabagabeenaya moqti marka aad sameeyo soo qofal bayno siyaasada sida ka hada wanaagsaneed Cabdiraxmaan waqti walba had ino soo hal injiri ino soo urubisa sheekooyin aad u qosol badan oo dadko dhan ka helen aad baan ugu mahadsantahay barnaamijkeena qayb ka qaadato aadna noqoto laf dhabarta barnaamijka barnaamijkan iyo kuwa kale to ka xisa badan ba intaan dib ugu kulmi doono sidaas ina badgelinayo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Do you see the red now? You know, the red was always on. That's it? The time, Marat, the Sa'ada. It's fine. At 1307. That's fine. Now it's not flashing. Yeah, yeah. But I think it's fine. Like 10 seconds. It was flashing? I think it's fine. Yeah. No, fine, man. I think it's fine, bro.